waxa weeye talada waa wada leenahay anagu hadaanu nahay gobolada Soomaaliya sanaag dhaqan ka soo jeedana haajada anaga la wareegnay anagu kaga wakiila salaadintii inta dhamaan gudlaan oo nabadgelyadu waxay tahay iyo noloshu waxay tahay garaadku warbixin dheer buu bixiyay aniguna ku dheeraan maayo oo waxa weeye nabadu waxay tahay waynu garanayna garowe waa caasimadii Puntland weeye ama umadda Soomaaliyeed caasimadeeday ka mid tahay waxay halkaa ku soo gaadhayna waa ismaqal iyo kala dambeyn dadkuna markay ismaqlaan way kala dambeeyaan umadduna waxbay u garataa oo wixii markaa ay soo gudbistaan waa loo gartaa ciyaar kuma imaan gobollada kale kamay fiicnayn kamay wanaagsanayn garowe waynu garanayna laakiin kala dambeynta iyo nabadgelyada iyo ixtiraamka dadka reer garoow ay ummadda kale u hayaan bay ku timi in laysla qaato inay noqoto madaxii gobollada taa horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay waana idin ka muuqataa xanafta yaree soo korodhay annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonaynaa subaxii inaanu noqonno ayaa habeennimadii wax dhacee soomaaliduna waxay tahay raqba waa ku rageedi haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaan hawsha anagu aanu leenahay maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya haddii haddan meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan intaa hadda joogtaa bay mas-uuliyaddu saaranta nin kaloo banaanka jooga ma saarna hebelaha loo doono looran maya intay la joogtaa horta xalka gaadhayna habeenka annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana waxa weeye markuu dhib ku dhacayna soomaalidu waxay tahay ooday abka dhowey waxa weeye ardaaga ciise maxamuud ama qoyska ballaaran ciise maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaag yaraay ee dhex maray ee siyaasadda ahaa waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen haddii aynu go-aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana waxaynala noqota inaanu darafkii kalena aragno annagu markaanu qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay cid naga lihi ma jirto cid aanu daba fadhinaana ma jirto cid aanu marti ugu nahayna ma jirto waxa weeye madaxweynihii waa u tagnay isagoo weliba safaraanu qardho habeen hore ugu tagnay wixii la doono ha la qoro annagu hadda waa yaarag baanu nahayo komitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo laakiin danta iyo xaajadanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tulkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu mucaasha qabanno madaxweynuhuna shaqsi ka mida waxa weeye kursigaa ku fadhiya dadki unbuu ka mid yahay taladana ma diidi karo wixii aada noo dirteen sidaa garaadku sheegay golaha deegaanka iyo dowlado hoose markii horeba konsees lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen laakiin arrinka eer january iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu isla soo qaadannay idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen waad doonaysaa inaan dal iyo dibad gaadhsiisaan anaa aanu nihi waaba ogolah in tala laysugu yimaado taladaasna waa qaatay mana dhaafi karo waxa weeye talada waa wada leenahay annagu haddaanu nahay gobollada Soomaaliya sanaag dhaqanka ka soo jeedana xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii inta dhammaan gudlaan oo dhan waxa weeye rag badan baanu ismaqalno dhaqanka waa ka mid ah waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay marka golaha deegaanku inaga dhammaado waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeena iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro madaxweynuhuna waa nala qaatay guddigana waxa weeye dehaddeer baha maqleen idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi de mediana waa laga dhagaysanayaa wax dambo qaylo ah iyo wax dambo buuqa iyo wax dambo dhibaata ayna dhicin waanu ognahay shalay subax saaka habeen hore rasaas baa dhacday niman mas-uuliyiina waa lagu riday si kastaba ha u dhacdo in ciidamadana magaalada laga saaro amnigana aad ilaalisaan intaa horta maisla qaadanayna taasaanu waxa weeye horta isla qaadanaynaa ragga siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursigeena ku fadhiistaana haddeer ba hay maqleen idinkuna gaadhsiiya
هاوشا أنجا لوريني أنجا جانتي الكوشرتا هاوشا سمكة دماتوغولا هديغانكو لكن كانوا سويرنا وهاوية تلجود أو هاوية تولكا أيا لوكبي جودا هان أو ريبود لانا بلوكبي هاوية نين غارو هوية رانا يا ينم هاوية غارو هدونية ينم أنا غامكا من المتر نيكي سويس وارا هاوية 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 مدة عرقتوي كامل الغوانا هدي مركورة كلام رجلي هذا لكلام رن مايو لكلام رن مايو وين بدكلية هاوشا سنة نغالو رجلي لكن كيكا وطالا نولو وسيدا كوسيحو نولو وسيدا كوب نولو وسيدا اوغو ادي كورتي مادا وعد كان يدد كمبر برونيس سوسات ما وهاوي انا غادي نغسل سميات غرانيسا سوانو هاوشا وهاوي وليبا بدنا وحالي هذا لكن بيكون سنتين وهادا نكون صوبا كولي انا وهادا نكون صوبا لكن مركب ميلها للجول الحمرايو وحالي هذا والبدلان رقم بيكون كل سنة وريري رقم كي يقاني أنا تيوم وانا كسر بيرنا سواء حنقدر تيمبا مركب ورانا كمان أنا فوقي إنه دش بنو كي لالينين ونبي نزيه إنه كيش قينين هذا يروح حنا دلنا ومر هذا ينسى قنني حال حال شوي كسيد وراه كده ونانية هذا العاد يجو أنا أذق بينو سوا يمارنا نيكي وحوي كوري ما دنا ميل بنو كسر وتشنسنا تامس لقى ذكرنا وحوي وحنو ملاينا يا وحالي أور كهوري يا أور كدم بهوجان كهود حيبة لي أنا هوجان كبارنا وحنو يدين بالله قاضي لنا ونعاو كوكلا تجينا يدو كلنا عند بتجليه دي لالسا وحوي واحد بعتوه دم باينا دعين أنا لو حا وحوي أنا لقيه غنا أو شو اسمه مركا يدم بعتوه أنت أنا سويا إنه إنه لحظة دقنه أو كتشنه وبيحير غير كوكوريو يدل يسكون رأسين يحل له وجد بو نكي كوري بعدنا أما كرسي أكو فردي أما كرسي قد نبها فردي أما كده حا فردي كعمر الوقت صار سنو خلاص وحنا الأسبوع جينا عيد كل هذا سنة مجدت ما تحولونا وحلا يروح نجدي دي ونجوري جمي مجدت نقف البانو أنا وحوي وحنا عضينا نقف البوح نير هذا قف البوح نير هذا عضينا وحوي ضد طلبة اللي هي أنا هذا وحنا مسنا قوة سياسية تاعي دي ما تحولنا اللي شو جيو ساعات خير إني فهمي يعني way xaqa waxaan ku soo aragnay iyo waxaanu siyaasiinta xasan shiray oo anagu saaxiibano macallinkaygu waa hayaanu gaar soo wareysanay baba kale fogaa baba kale fogaa ee xogaa dadkii waxa weeyo humaag baa ku dhex jira hadeerna insha Allah waa la isu wada iimaanaya waxa weey dhexda la isugu iimaanaya hareeraha inuu ka fariisaneyna tala guud baa lagu gudbaya tala guud oo weyn baa lagu gudbaya taana way isla qaadanay Soomaa aad iyo aad baan idin salaanay ee gudiguna ha maqleen waxa weeye hawsha cidii ka hortimaada waa cid anaga nala dagaalantay waliba anaga hadda safety-du waa kruusha iska ilaaliya iska ilaali waliba marka la isxamanayo waxaad oran jirteen warbudlaan nimanka dhulbahantay marka la ismari waayay waliba especially maxamuud salaam ismari waayay nimanka dhulbahantay baa waxa weeye arinka ka hiiliyay oo waxa weeye dhisay baa tiraahdo tusaas ma aha waliba waxaan ugu tiraa 17 ka dhulbahantay xilibanada meesha maran baa la maray waxaad oran baa wardu waxa isma jiraan maantay kala cadaanaysa maantay kala cadaanaysa hadaan laga hortimaadaan wal iskiriye taaro gaada assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda dara xidig 886 akoonkaaga bangiga salaam ديق العقتة الدريسو كدبنا أفرقس كوكور معلومات كاقفة فاهنتا العقتة ديقي سيد سيادو هشو تحراع قيلي اللمبر سيريت كاقا سهلكا سيادو ديقا تيد العقتة ما اوكتهاي إن شركة دقوليس أي كوكينتي إنترنتكا وحوارها سرية دلكا إيادو ما عميشيه ده ودياريسي سدح فيبر كيبل كاس أو جيبي أهامبا ميشا كساريا إن مرنا آنو كاقوين إنترنتكا شركه دغوليس waxa ay diyaar ku la tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internet ka haqabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba